iyadoo roobabkii dabaysha lahaa ee dhiwaankadda ay deegaanka wadaamogo goobaha uu dhibaatada soo gaadhsiiyey uu ka mid ahaa dugsiga boodhanka agoomaha ee degmada wadaamogo ayaa waxaa maanta soo booqday halkaasi, islamarkaasina kormeer ku soo maray agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada somalilan maxamed talabaan. waxaana uu soo indhaindheeyey khasaaraha roobabkaasi dabaysha wata ay soo gaadhsiiyeen dugsiga agoomaha ee boodhanka ee ku yaalla magaalada wadaamogo. agaasimaha maxamed talabaan ayaa sheegay in kormeerkiisan uu ka dambeeyey amar uu soo bixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada oo uu amray in la dhiso si degdegana loo dhiso khasaaraha iskuulkan ka soo gaadhay roobabkaasi dabaysha wata ee ka da-ay degmada wadaamago. dugsigan waxaa ku dhacday masiibo rabbaani ah oo dabiiciya oo xagga ilaahay ka timid oo aynu ku sabrayno waxna ka baranayno wixii dhibaato iyo damage soo gaadhayna, maadaama aynu bani aadamka ilaahay mas-uuliyaddiisa saaray adduunyadan ahay ay tahay inaynu wax ka qabanno. dhibaatadu waxay soo gaadhay 17-kii bishii May, waxaa ka dambeysay 18-kii iyo 19-kii, labaduba waxay ahaayeen national holiday, fasax qaran baa labadaba lagu jirayo kii 18-ka May. maalinta shaqe ee maalinta ku xigtay maantay ahayd, maantana waa annagan idinla joogna. wasiirku wuxuu naga soo diray Hargeysa, waxa uu ka jawaabayaa arrintaa. ujeeddaduna waxa weeye dugsigan oo ay ka mid a dugsiyada ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa dhigta dad ubad jiljilicsan, agoona u baahan daryeel gaara, maadaama uu ka mid yahay dugsiyada ay mas-uuliyaddu naga saaran tahayna waxaa waajiba kan iyo mid kasta oo ay dhibaato ka dhacdaba wixii awooddaynu tahay inaynu gurmadka ugu dhaqsaha badan markaba u fulinno. gurmadkani maanta ma aha mid aanu annagu af soomaalidi la socono, injineerkii baa nala socda, shaqadiina waa la bilaabayaa. taa macnaheedu ma aha hadal iyo ila meeraysa iyo waxbaa la gelaya. marka wixii dhibaato soo gaadhay iskuulka, haddii ay tahay dhismaha dumay iyo haddii ay tahay jiingadaha qolaalkan hurdada iyo fasallada ardaydaba ay ka qaaday duufaanta iyo darabka ka dhacay deegaanku, labadaba waxaa laga qabanayaa. shaqadana wiigan gudihiisa ayaa insha allahu la bilaabaya sida uu amray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland. maayirka degmada wadaamago, xogayaasha dowladda hoose ee degmooyinka Caynaba iyo wadaamago, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Saraar, la taliyaha wasiirka waxbarashada gobollada Bari, sidiwaha hay-adda barakacay xoontiga qaranka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay wasiirka wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadnaqeen sida degdeg ah uga soo jawaabay baaqii ee direen ee ahaa wax lagala qabto dhismayaasha goobaha kala duwan ee uu burburiyey roobkii dabaysha lahaa ee ka da-ay deegaankaasi wadaamago. halkan waxaan uga mahadnaqeynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Axmed Maxamed Diiriye, waan leenahay jasaakallaa khayra. waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee si degdeg ah uga soo jawaaba waxyaabaha ku dhacay ee wasaaraddii xukumi jiray iyo iskuulladiisii. halkanina haddii la kaleeyay waa Boodhan iskuul, Boodhana agoomaha dhigan jiray. haddii la kaleeyahay ilaa 200 arday oo dhowdhow waa wax ku barta. waana dadka agoomaha ayaan abayaasha lahayn baa halkan lagu xanaaneyn jiray. waana iskuul dawli ah oo haddeerde sistamka dowladda ku jira. Boodhanku dhibaato aada u culus baa soo gaadhay. khasaaruhu dhammaan yacni inta ay ka kooban yihiin qolaalka hurdada oo dhan iyo kuwa cuntada, kuwa jiifka, kuwii galaasyadii fasalada waxbarashada, dhammaan jiingadahoodu yacni way wada kaceen. wafdidan uu hogaaminayo agaasimaha waaxda finansinka wasaaradda waxbarashada aada iyo aada baan usoo dhoweyneynaa. waxaanu kaloo hambalyo iyo salaan iyo duco hawada u marinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo kasoo jawaabay baaqii si degdega. raxiim, aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa, waxaan aad iyo aad u salaamaynaa wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha waaxda finanska Maxamed Talabaan iyo wasaaradda waxbarashada sayniska. aad iyo aad u salaamaynaa sida dhaqsaha leh ee ugu soo gaaray ayuu yimaadeen boodhankii duufaantii ay ku lifatay ee burburisay. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida dhaqsaha leh. baaqi dhibtii ka dhacday degmada wadaamago 17-kii May ee aanu ilaa 17-kii May qaylinaynay haddii aanu nahay maamulkii degmada, markiiba waxaan ka dhagaadeegin oo si degdeg ah oo hufnaana noogu soo jawaabay noona yimi. maantana iskuulkii dumay ee degmada wadaamago dhex taagan waxqabadna u diyaara si degdegana damcayna u dhisaan wasaaradda waxbarashada ee dalka. aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
aadi aad baan martii u soo dhaweynaa ruuhaantii jasakalla khayr wasiirka iyo maamulmeen agaasimaha guud iyo maamulka wasaaradda waxaanu leenahay de waajibaadkiina gudateen anaguna aadi aad baan idinku mahadcelinaa waana wax laydi ogyahay markasta jawaabta degdeg ee martii aad ka qaadanaysaan meelaha masiibooyinka martii iyo dhibaatooyinka ay ka dhacaan mudane wasiir aad baan kugu mahadcelinaa aniga oo bixinaya jawaabtii gobolka ruuhaantii oo bada saabkii hadda maartay maadaama hawl badan uu lahaa oo ku jiray aanu anaga wakiil halka ugu joogno dhibaatooyinkan degmada ka dhacayna waa dhibaatooyin aad u ballaaran. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.